Fiiri, inaynu wax akhrinno waxaa ka horeysa inaynu fahanno waxa aynu akhrinayno. Inaynu fahanno waxaa ka horeysa inaynu marka hore diiradda saarno waxyaabaha aynu akhrinayno. آمالنا نهرا تسيل عذبا كماء السلسبيل السلام عليكم واتكم حسن تهيدا وشيدا فيديو غان كسو دوغو نلول عصوب مقعي ويوسف سكين أرديغا كالاكال انتا كواد وأرديغا مركو هربا سفي عن أفهم ما ددأو امتحان كاكو غاليو hadaba sidku awoodi kartaa inaad si fiican u fahantid maadada aad akhrinaysid. Waxaad ku awoodi kartaa inaad maskaxdaada ka celisid inay wax kale ku mashquusho marka aad wax akhrinaysid, inaad diiradda saartid waxa aad akhrinaysid oo keliya. Hadaba sidaad ku samayn kartaa sidaas, waxaad ku samayn kartaa lix tallaabo oo cajiib ah. Tallaabada koowaad, ka fogow wax walba oo ku mashquulinaya. Aad ayay muhiim u tahay. Fiiri, ka hor inta aadan bilaabin wax akhriskaba, waa inaad marka horeba ka baaran degtaa waxyaabaha hadhow ku mashquulin doona, waxyaabaha hadhow arqalad kugu samayn kara, waxyaabaha hadhow kaa joojin kara adigoo wax akhrinaya. Hadaba haddii aad dad la degan tahay, u sheeg dadkaad la degan tahay, waxaad ku tiraahda waxaan rabaa inaan wax akhriyo, saas darteed ayaan la ii soo gelin, qolkaaga hoosta ka soo xiro. Sidoo kale kombyuutarka, telefishinka, waxyaabahaas oo dhanna waa inaad iska demisaa, iska xirtaa. Waxaana wanaagsan inaadan waxba ku akhrinin telefishinka hortiisa ama kombyuutarka hortiisa. Mobeelkaaga sidoo kale waxaad ku samaynaysaa silent, iska xir codkiisa. Tallaabada labaad, diyaarso wax walba oo aad u baahan tahay. Ka hor intaadan bilaabinba, waa inaad wax walba oo aad hodhow u baahnaan doontid hadda meesha soo dhigataa. Qalimaantaada meesha keenso, buugaagtaada meesha keenso. Hadhow fiiri, qofkeena marka uu bilaabo inuu wax akhriyo, isla markiiba maskaxdu waxaa ku soo dhacaya, haa waxaas u baahnaa, kafee ayaa u baahnaa, shaah ayaa u baahnaa, qalinkaas ayaa u baahnaa, warqadaas ayaan u baahnaa, buugaas ayaa u baahnaa, soo ma? Haddaba marka hore intaadan bilaabin, ka hor wax walba diyaarso, wax walba miiskaaga soo saaro, soo dhigo meesha. Qalimaanta, buugaagta, warqadaha, shaaha, kafeega, waxaad rabtid marka hore meesha soo dhigo, si aad hadhow u kicin oo jikada u aadin si aad wax usoo samaysid. Soo ma jeedid? Marka horeba diyaarso wax walba aad hadhow u baahnaan doontid. Tallaabada saddexaad, agtaada dhig warqad iyo qalin. Warqadan iyo qalinka faa'iidada leedahay kuu sheegaa. Fiiri, qofkeena marka uu bilaabo inuu wax akhriyo, waxaa ku soo dhacaya markiiba fikrado cajiiba, fikrado aadan hore kugu soo dhicin. Markaad balowdid, waxaa kugu soo dhacaya, horta saaxiibteydii mar hore ayaa igu dambeysay, saaxiibteydii maalmaha ma wacay, saaxiibkeyga horta maalmaha ma maqlo warkiisa, saaxiibkeyga horta inaan xiriiro, inaan la hadlo waayo, abtigey mar hore igu dambeysay, aan isla hadalno, inaan xiriiriyo abtigey sidoo kale waa inaan waca. Soma fikrada ayaa ku imaanaya. Hadaba faa'iida ay leedahay warqadan qalinkan waxay tahay, wax walba kugu soo dhaca markiiba meel ku qoro. Ha u ogolaanin fikradahan inay kaa mashquuliyaan, inay kaa jeediyaan hawsha aad haysid. Saa darteed fikrad ma ku timid abtiga inaan waco, warqadan ku qoranaya markiiba hawshayda kale ayaan ujeesanaya, hawshayda kale ayaan sii wadanaya, saaxiibteeda meel ayaan ku qoranaya, waxaas inaan sameeyo meel ayaan ku qoranaya, warqada ayaan ku qoranaya, markiiba meel ayaan iska dhigaya, hawshayda kale ayaan sii wadanaya. Uma ogolaanayo fikradahan ay imaanaya inay arqaladayaan, inay iga istaajiyaan hawsh aan hadda ku jiro, maskaxdeed inay wax kale iga mashquusho ma doonayo. Tallaabada afaraad, xadid waqti. Aad ayay muhiim u tahay. Ka hor intaadan bilaabinba wax akhriska, waa inaad waqti u qabataa. Fiiri, qofka wax akhrinaya oo aan waqti u xadidnayn ma noqonayo qof si fiican wax u fahma. Maskaxdeen waxay ku shaqeynaysaa marka meel loo jeediyo wax ay u cad yihiin, waxaas waxaad waqtigan ayaan bilaabayaa, waqtigan ayaan istaagayaa. Haddaba marka horeba mobeelkaaga ku buuxso ama saacadaada ku buuxso waqti, waqtigan ayaan bilaabayaa, waqtigaas, saacadan ayaan bilaabayaa, saacadaas ayaan joojinayaa. Waa inaad waqti ku xadidan yahay, waqti aad bilaabayso, waqti aad ka istaagaysid. Marka sidaas tahay, isla waqtigaas wax kale uma ogolaanaysa maskaxda. Laakiin marka iska furan tahay, aadan waqti ku xadidnayn, waa iska kacaysaa, waa iska mashquulaysaa, wax kale ayaa iska mashquulaysaa, wax kale maskaxda kaaga soo dhacaya, maya
saacadan aan u xadiday iyo saacadan dhexdooda wax kale aan samaynaya ma jiraan, aan ka ahayn hawsha hadda gacanteeda ku jirta. Soo ma jeedin, xadid waqti. Mida shanaad, qaado bareeg. Waa inaad qaadataa waqti nasiinya. Waqtiga nasiinya aad ayay muhiim u tahay, adigana waa u baahan tahay. Fiir qofkana maanta oo dhan marka uu iska fadhiyo, jirkiisa dhiiggiisa oo dhan wuu istaagayaa. Saa darteed adiga waxaad u baahan tahay inaad dhaqaaqdo, inaad nashaad jirkaaga u samaysid. Mar kale haddaba 10 daqiiqo oo breeg qaado. 10 daqiiqo waxaad ku samayn kartaa waxyaabo fudud. Horta inaad jirkaaga aad nashaad u samaysid oo aad jimicsi wax samaysid aad dhaqaaqdid waa muhiim. Midda kale, warqadii haddaa ay wax ku qoratay, fikraday kugu soo dhacay, haddii ay jiraan waxyaabo adiga aad ku dhammayn kartid 5 daqiiqo iyo 10 daqiiqo gudaha aad ku dhammayn kartid, isla markaas samee. Saaxiibtaada ayaad kugu soo dhacday fikradaha inaad wacdid, isla markiiba soo qabso. Waa la hadal 2 daqiiqo 3 daqiiqo la hadal. Wax kale ayaa kugu soo dhacay inaad waxa samaysid, wixii aada soo qabso oo keenso. Soo ma jeedid, haddaba 10 daqiiqo oo breeg ah aad ayaa u baahan tahay. Sidoo kale maskaxdaada ayaa u baahan. Maskaxdaada sidoo kale wax ku qabanaysaa, waxna ku xifdinaysaa, waxna ku fahmaysaa. Marka waqti aan isku furneyn, marka aan saacado isku xigto dhammaanta dhan wax ku akhrineyn, way daalaysaa markaasi. Mana awoodi karto in macluumaadka ay si fiican u qabato. Haddaba waa u baahan tahay 10 daqiiqo oo breeg ah inaad qaadatid. Haddaba waxay leedahay waaye maxaa akhriya, saacad miyaan akhriya, 2 saacad miyaan akhriya, breegasaan ku qaata may. Waxaad akhrinaysaa 45 daqiiqo, 30 daqiiqo ilaa 45 daqiiqo wax akhri. Waxaad qaadataa 10 daqiiqo breega, haddana kusoo noqo 30 daqiiqo, 45 daqiiqo wax akhri, breeg qaado, saas kuwad. Saas ayay maskaxdaadu wax ku qabanaysaa, tartiibtaas ayay wax ku qabanaysaa. Mida 6aad, abaalmari nafsadaada. Waad u qalantaa, waad istaahishaa inaad nafsadaada abaalmarisid. Hadda maadaama aad hawshan oo dhan aad qabatay, maadaama aad saacadan 2 saac 3 saac wax akhrisay oo nafsadaada ka celisay waxyaabo ay jecleed inay samayso, hadda waxaa istaahishaa inaad nafsadaada abaalmarisid. Fiiri shirkadaha adduunka ugu caansan, shirkadaha kaalinta koowaad gala, dhammaantooda shaqaalahooda marka ay keenaan fikrad aad u wanaagsan way abaalmariyaan. Maxay u abaalmarinayaan? Si hadhu haddana fikrad kasii fiican u keenaan. Soomaan waa sidaas. Haddaba adigana waa u baahan tahay inaad nafsadaada abaalmarisid. Mar walbo nafsadaada abaalmarisid. Mar walbo adigana aad xamaasad kala sii qaadid oo aad sii jeclaad inaad wax sii akhrisid. Fiir maskaxdeena waxay u shaqeysaa. Marka aniga mar walbo aan wax akhriyo, aan nafsadeeda ku abaalmariyo waxyaabo wanaagsan, waxyaabo aniga aan jeclaa inaan sameeyo, aan sameeyo. Mar walba nafsadeeda waxay jeclaanaysaa inaan haddana wax akhriyo si abaalmarinta aan u helo. Soma sidaas ayay jeclaanaysaa. Waa sidaas, waa sida adiga aad ku samaysid. Haddaba abaalmarin u samee nafsadaada. Abaalmari, ku abaalmari. Waad u qalantaa juhdigan, dadaalkan aad bixisay. Ku abaalmari nafsadaada. Samee waxyaabaha hadda iska celisay, hadda samee. Ku abaalmari nafsadaada inaad hadda samaysid, inaad banaanka u baxdid, inaad saaxiibkaaga la sheekaysatid. Abaalmari nafsadaada. Intaan waa 6 talaabo oo kugu caawin doona inaad 10 kasta u fahantid sida ugu fiican, kadibna imtixaan walba ka keentid kaalinta koowaad. Waxaan ku rajaynayaa mar walba guul iyo farxad aan dhammaad lahayn. فرض وجودك في الحياة وكن كما وقع المطر وانثر حروفك في السماء نورا كما ضوء القمر بالعزم هيا نمضي سويا نسمو ونرقى فوق الثريا لا تقل لوحدي أو كيف السبيل أنت بالتحدي.